dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad waxa ay ka fekarayaan halka loo wado dowladnimada soomaaliya oo kolba heer laga soo qaadayay tan iyo kun iyo sagaal boqol kow iyo sagaashankiina la soo yabyabayay muddo soddon sano ku siman ama wax ka sii badanna dowladnimadu ay ahayd mid jilicsan oo madaxweyne kastaahi uu la soo tacaalayay mashaakilaad iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ay adkeyd in laga soo gudbo xoogo ayaynu idii heennaa kooxda damul jadiid dalka waxaay ka tuuraysaa haadaan dheer waxaad daawan doontaan fashilka xooggan ee hareeyay kooxdan dalka taladiisa la wareegtay shan iyo tobankii mey sanadkii lasoo dhaafay amusuq xooggan ayaa waxa uu ka dhex jiraa hay-adaha dowladda qarashka u soo xarooda dowladda ama dakhliga guud ee soo gala hay-adaha dowladda ayaa faraqa loo dhiganayaa afka ayaana laga buuxsanayaa xasan sheikh maxamuudna waxa uu yahay mid dowladda uu hogaamiyo ka safay xilalka oo dhan shaqsiyaad ku heeba amaba shaqsiyaad aad ugu dhow qoys ahaan iyo sidoo kale xigto ahaan waa daawan doontaan villa soomaaliya dadka ka shaqeeya ee mas-uuliyiinta ah inta badan waa kuwa xigto hoose la ah madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud dhinaca kale xaasaskiisa iyo sidoo kale wiilasha uu dhalay iyo gebdhaha uu dhalay ayuu waxa uu ka safay xilal waaweyn oo aad u sareeya waxaynu ku samayn doonnaa gorfayn waxaad daawan doontaan dhinaca kale oo aan is dultaagi doonnaa xaalka caafimaad ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo qalin caafimaad ku galay saacadihiaynu kasoo gudubnay magaalada abuu dubay ee dalka isu tega imaaraadka carabta waxaad daawan doontaan dhanka kale raiisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo laga diyaarinaya mooshin xooggan oo xilka qaadis ah baarlamaanka soomaaliya dhowaan kulankoodii ayaa furmaya waxaan daawanaynaa ra-iisul wasaare xams cabdi barre oo ka hadlay qadiyadda falastiin taageeray ururka xamaas oo xilkiisa ku weynaya haddaba soomaaliya halkee ayaa loo wadaa waan idinla wadaagaynaa waxaynu ku sameyn doonnaa xaaladaas oo idin taxliilin waxaa dhinaca kale daawan doontaa guuxa xooggan ee ka hareeyey magaalada <muchari> muqdisho <muchari> ee caasimada soomaaliya daawadee saaxib sodhow muuqaalkayala garay faafi in ugu soo biir sabskrib noser jenralk frga balelkaasi durbadiiba aad degdeg u heshaan xogeenna warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna saaxib daawade laagtynomi mana hilmaamin maxaa yeele iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sara gaarsiinaysa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay bal marka ugu horeyso aan ku bilaabe waxaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya gaar ahaan inta badan degmooyinka toban iyo toddobada ah ee uu ka kooban yahay gobolka banaadir dadka ku sugan ay ka fikerayaan halka dowladnimada soomaaliya loo wado xiliga la taagan yahay maadaama kooxda damuljadiid ee talada dalka la wareegtay shan iyo tobankii mey sanadkii lasoo dhaafay labada kun labaiyo labaatan ee dalka ku tuureyso haadaan dheer sidoo kalena aan laga soo badbaadin karin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya docor xasan sheekh maxamuud ayaa sheeda sare ka daawanaya waxa ay ku dhaqmayaan kooxdiisa siyaasadeed ee dambuljidiid waxaana uu eegayaa halka ugu dambeyn ay geeyaan geediga uu isaga hormuudka ya u yahay sidoo kalena uu u soo dagaalamay inuu markaasi majaraha u qabto kooxda dambuljadiid waxaa lagu yaqaanaa inay tahay koox macash doon ah sidoo kalena dakhli raadisa keliya uun afka ku shubata hantida ummadda soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa hantidii shacabku ay lahaayeen canshuurtii reer muqdisho laga aruuriyey ayaa shakhsiyaad gaar ah waxa ay ku shubanayaan afka akoono gaar ah ayeyna ka buuxsanayaan arintaas oo dadka soomaaliyeed ku noqotay fajac iyo sidoo kale layaab ama kaag xooganna gelisay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheikh maxamuud haatan xafiiska waxa uu joogaa muddo hal sano iyo bilooyina labo sano ayaa u buuxsamaysa mey sanadka soo aadan labada kun afar iyo labaatan marka la gaaro shan iyo tobanka bishaas laakiin waxa uu ku mashquulsan yahay dagaalka ka dhankaa kooxda khawaarijta ah ee al-shabaab tii oo jirto ayaa haddana waxaa dhinaciisa laga macaashayaa hantidii shacabka soomaaliyeed ay lahaayeen dhulbaa la boobayaa oo cabasho xoogan ayaaba jirta waxaana dadka reer muqdisho yihiin kuwo had iyo jeer ka fekera dowladnimada soomaaliya ee lasoo yabyabaya tan iyo kuniyo sagaal boqol kow iyo sagaashankii halka loo wado ama halka loo sido oo damuljadiid ay damacsan tahay in ay markaasi geyso siyaasiyiinta soomaaliyeed ayaa dhinaca kale waxa ay eegayaan waxa soconaya waxaana qaarkood ayba ka dhiidhiyeen ficlooyinka guracan ee kooxda dammul jadiid ay markaasi ku dhaqmeyso madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii isaga ka dhigay ra-isul wasaaraha shariif sheekh axmed xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee dalka waa labada kun iyo sagaalkii ilaa labada kun laba iyo tobankii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka soomaaliya xasan cali kheyre ayaa waxay ku shireen magaalada istanbul ee dalka turkiga halkaas kulan ka dhacay ayaana waxaa la isku weydiiyey halka dowladnimada soomaaliya maanta ay e marayso iyo halkii laga keenay waxaana soo baxday natiijo ah in sannado kadib soomaaliya ay noqonayso mid la e, mid ah e e, a waa markaasi dowladnimada mid noqon karta dalal ay markaasi shisheeyuhu gacanta ku dhigeen sidoo kalena ugu dambeen ey gacanta u geliyeen kooxo argagixiso ah oo markaasi dalalkaasi ka abaabulan si kasta oo ay noqoto waxa ugu weyn ee hadda soomaaliya loo baahan yahay ayaa ah sidee ayaa loo badbaadiyaa dowladnimada dadka qaar ayaa ku talinaya oo aragtiyo dhiibanaya waxaayna leeyihiin waa in madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud baarlabaanku uu ciidhiyo sidoo kalena la galo xaalad doorasho oo madaxweyne cusub soomaaliya ay yeelato madaxweynihi hore ee dalka soomaaliya moxamed cabdilaahi farmaajo ayaa aada loo ammaanayaa kaas oo xitaa soomaaliya dowladnimadeeda geliyey halis xooggan oo shacab xooggan iyo sidoo kale ciidamo hubeysan ay muqdisho ku dhex dagaalameen oo banaan baxyoay dhaceen kagadaal markii uu diiday inuu doorasho qabto laakiin waxaaba la leeyahay haatan la joogo farmaajo ayaa dhaama xasan sheekh maxamuud aragtidaas oo shacab fara badan oo reer muqdishaawi ah iyo kuwo ku nool caalamka oo dhan iyo gobollada ay aaminsan yihiin bal wixii kusoo kordha waa daawan doontaan sidee ayaa u aragtaa musuqa xoogan ee ka dhex jira hay-adaha dowladda aragtidaadanna la wadaag ugu dambeyntii waxaa la warinayaa sidoo kalena la soo sheegayaa in xaalka caafimaada ee madaxweynaha soomaaliya xasan shekh maxamuud iminka uu caadi ku soo laabtay ka gadaal markii qalin caafimaad logu sameeyey magaalada abuudubai ee dalka isu taga imaaraadka carabta qalinkan ayaa waxaa sameeyay dhakhaatiir u dhashay dalkaas balse ila xogogaal ah oo aan helayna haatan waxay sheegayaan in madaxweynaha soomaaliya dhowaan uu kusoo laaban doono magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya wixi kusoo kodhowaan idinla wadaageenaa ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barana dhinaca kale mooshin xoogan oo xilka qaadis lagu sameynayo ayaa waxaa laga dhex abaabulayaa gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya xildhibaano dhowr ah oo ku jira golaha shacabka ama labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa mooshinkan gacanta ku hayaya oo abaabulkiisa inta badan xoogga saaraya waxaana laga yaabaa kulammada ugu horeeya ee baarlamaanka u furmaya in ra-iisul wasaaraha xilka looga qaado waxa uuna sababsanayaa ka hadalka qadiyadda falastiin iyo taageeridda ururka xamaas oo dagaal xooggan kula jira yahuudda israeil wixuu <muchos> ku soo kordhaa waan idinla wadaagaynaa arrimahaas oo idil tan iyo barnaamijhkaanna kiisa kale waa bahdii galka wararka oo idileh sidaas iyo nabadgelyo saaxibaya